madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah ku maamuusay dhallinyaro ka socotay dalladaha iyo ururada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee ka qayb galay shirweynaha qaran ee dhallinyarada soomaaliyeed ee 2019. madaxweynaha ayaa u xog warramay dhallinyarada qorshaha ku qotoma awooddiisa siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhallinyarada oo dowladdu ay ku bixinayso horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hoggaaminta dalka. madaxweyne farmaajo oo kulankaasi ka hadlay ayaa yiri, waxaan haatan ku socdaa inay shacabka soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan aan u soo celiyo talada dalka, taladaas oo ka bilaabmata doorashada. dhankooda dhallinyarada soomaaliyeed waa inay naftooda kula xisaabtamaan, ayuu yiri madaxweyne farmaajo. dadaalka ay dalkooda gelinayaan iyo gacanta ay ka geysan karaan horumarka iyo dowladnimada. madaxweynaha ayaa xusay in tallaabooyinka dowladdu qaaday ee adkeynta midnimada iyo madax bannaanida dalka ay horseedi karto dib u soo celinta meeqaamka dhallinyarada soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. intii kulankan socday, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda federaalk soomaaliya Marwo Khadiije Maxamed Diiriye ayaa la wadaagtay madaxweynaha nuxurka shirka qaran ee dhallinyarada, horumarka ay ku tallaabsadeen dhallinyarada soomaaliya, iyo sannadihii lasoo dhaafay aragtidooda ku aadan qorshaha dowladda iyo caqabadaha heer goboleed iyo heer federaal ee ay tahay in xilalka wadajir looga shaqeeyo. casho sharaftan maamuuska waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed, agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi, maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliya sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyo maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Soomaaliyeed ee dalka Australia oo dalka u yimid howlo samafal iyo inay tartamo ciyaaro oo sare u qaadaya isdhexgalka bulshada ay la yeeshaan ciyaartooyda gudaha. Axmed Daahir Nuux, nasabka wararka Star TV.